degmada Cadarle ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka taagan xiisad ka dhalatay dilka dad shacab ah xiisadan ayaa u dhaxeysa beelo walaal ah oo wada deegaan hoostaga degmada Cadarle ee gobolka Shabeellada Dhexe waxa ay nasalka ku haysaa dagaalo hore u dhaxmaray oo ka dhacay gobolkaasi Maxamed Maxamuud oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa Shabeelle uga waramay xiisada ka taagan degmada Cadarle ee gobolka Shabeellada Dhexe markaanka dibkaas ayaanta uu jiray saddex maalmo ka soo wareegtay markii ka soo wareegtay naadta dawladda ku kala dhex jirtay Shabeel degmada Cadarle ee meel ay raadto dawladda Buurashee waaye Buurashee qaalay ra Buurashee iyo adiga biyaadda ma u dhaxayso ma dagaal ka dhac saddexna ma hore loo dilay hadda waaye dagaalka waliba iyo la iska joogo wax la iska muuqdo dacal awna jeernay soo dowleeyay dad dili gobol la soo joogaa ciidankii afku iska joogaa dagaalka waa fikin waaye dawladda ku dhex jirta waa nimankii la soo qabaa leeri odayaal la soo xiray odayaasha midka la soo xiray yaa adiga ma taqaan yaa wariyeelay waa aagaba la soo jira waxaa laga soo xiray odayaal abar nugaalaa la soo xiray waxaa la soo gudbiyay xamar weega xawaahay waa la soo joogaa markii macnaha dadkii gacanta geystay dhaleen dadkii gacanta geystay odayaal ka mid a waaye dadkii gacanta dadka dilay waaye ay qabiilkii kale waaye walaa adiga uu waa u jiryaa adiga 30 kilomitr camal waa aanooyin qabiil yaa horinaya colaadana colaadda wax abuurayaa helaba colaadda waa soo maqmaqatay isaog waa maxamed muuse iyo cabdalle isaog waa agoheer iyo cabdalle isaog waa abar nugaale iyo cabdalle isaog waa eri iyo cabdalle saasay u socotaba ay abuuri kartaa inay barakac iyo dadkii islaaya ay naga haysaa oo dadkii barakac u taagana dadkii inuu barakacyo waxa waa mataqaana xooliisii ka kudiyo mataqaana beeriisii la gubo guryihii la gubo saasay sii nagahay macnaha dadkan maarag isi wanaagsan loo dhaqo oo mataqaana dowladda iyo soo guntadaan iyo shacabka soomaali saasaa loo baahan yahay gobolka Shabeellada Dhexe iyo deegaano kale oo ka tirsan dalka waxaa inta badan ka dhaca dagaalo dad ehel ah oo dhex mara waxaana la xusuustaa dhammaadkii sanadkii aan ka soo gudubnay ee 2023 dagaalo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hiir Shabeelle kaas oo dad ehel ah u dhexeeyey ayna ku dhinteen dad badan oo shacab ah abka dahab balaas oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada